wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug abshir shiiqo oo la hadlay idaacadda shabeelle ayaa ka warbixiyay howlgallada ka socda gobollada galgaduud iyo mudug ee bartamaha soomaaliya. wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in si weyn ay ugu diyaargaroobeen duulaanka ka dhanka al-shabaab ee ka socda galmudug si al-shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan gudahan maamulkaasi. sidoo kale waxa uu tilmaamay in heegan buuxa ay ku jiraan dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada islamarkaana ay dhowaan ay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhanaha al-shabaab. abshir shiikhu oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dagaalka koowaad uu ku wajahan yahay magaalada ceelbuur iyo deegaanada kale u dhow ee gobolka galgaduud. ujeedka waxa uu tilmaamay inuu yahay in la isku xiro dhammaan degmooyinka dhaca gobollada dhexe ee soomaaliya. dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday safarka madaxweynaha ee magaalada dhuusamareeb isagoo xusay in dhiirigelin u yahay howlgallada xoreynta ee haatan ka bilaabanaya deegaanada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug, madaxweynuhuna uu u tegay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi galmudug. mudane sad ogtaada deegaanada hadda sida tusaale ahaan ceelbuur aad sheegtay ma wada haystaan tuulooyin hoos yimaada degmada ayaa ciidamada dowladda hadda ku sugan yihiin, sidoo kale galhareeri oo iyadana deegaano kamid ay ku sugan yihiin si googoosay waxay ugu jiraan dhulkaas. marka ciidamada dowladdu siaan horeba u sheegay ma rabo inaan qorshayaalkooda aan dhexgalo, laakiin waxaa diyaar loo yahay in dhinac kasta weerarkaa laga qaado biidnillaahi kariim waqti koobana lagu soo afjaro. madaxweynihii federaalka ayaa jooga galmudugna marti gelinta aad ayay ugu fiican tahay waxna uga taqaanaa. marka haddii dee madaxweynuhu madaxweynihiis kusoo dhaweeyey deegaankiisa waxaanu malaynaya inaysay new tim ma guurin dee madaxweynuhu oo hadda meel uu guuray ama dhuusamarigu u guuray ma jirto, laakiin marti badani maadaaba ay nagu soo zaa'iday oo annaga marti naloo yahay oon marti gelinayno waxaa qasaba in sistemkii aan marti hore usha ku wadnayna wax ka bedelno. marka taas unbayna kamid noqon kartaa baqaygu wuxuu noqonayaa waxaa la rabaa in moralka ama moralka shacabka soomaaliyeed dib loo soo celiyo, la tuso in al-shabaab laga adkaan karo, loona baahan yahaa hadda in la helo meel laga cirib jiray ama state laga cirib jiray. galmudugna ay tahay meelaha ay aad ugu yar yihiin oo deegaano badan lagala soo wareegay. marka waxaan rajaynayaa in haddii galmudug laga sifeeyo al-shabaab. dhaqdhaqaaqyada ka socda galmudug ayaa qayb ka ah gulufka ay wado dowladda federaalka uu ku aadan howlgallada ka dhanka al-shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya. dhowaan ayaa la filayaa in dowladdu ay guda gasho wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka al-shabaab, kaasoo ay ku soo biirayaan waddamada dariska sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya oo la isku yiraahdo waddamada safka hore. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban, ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah, uga shuba ii dahab code numberka xidig 1 ebr 1 afar gees.